مدحوينها سومالي لان ايا او قراضي وراقدي اي كتاقيرتي دولد سومالي حلوفة باريغا صول كهور انتي آن لفافين اما آن لصو سارين ورمرتيات حكتن ايا كصوب حضي لحي صدن حلبان وكسو تيداه ديگا مدى سومالي لان كواسي وكولن ديگ ديگا كويه شي مقالة مقدشو تانينا وحا اي داها كرو غيسا ان مقالة اللاسعان ودلود دغفر ليوه دولد سومالي لان وان اي ترين داريق كلي او بنان xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka Soomaaliland ayaa waxa ay isla qaateen laba qodob oo muhiim ah kulankoodaasi kadib Soomaaliland maxay u ogolaatay inay taageerto dawladda Soomaaliya jabhada magaalada Laascaano warbixinteenan ayaynu qodobadaasi ku falqeynayna war saxaafadeed todobaadkii aynu soo dhaafnay dhamaadkiisii ka soo baxay dawladda Soomaaliya ayaa lagu taageeray xulufada bariga Sool kaasi oo si weyn ay shacabka Soomaaliland uga soo horjeesteen maadaama oo gooni isu taag ah iyo xornimada Soomaaliland ay tahay go'aan shacab wasaaradda arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo iyaduna war qoraal ah soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ku kacday talaabo faragelin ah kuna ah xorriyadda iyo sida oo kale gooni isu taaga jamhuuriyadda Soomaaliland bahalnimo intaasina waxa ay ku dartay talaabada tan ay qaaday Muqdisho ficil kasta oo ka dhasha inay mas'uuliyadeeda qaadi doon intaasii kadibna xildhibaanada ka soo jeeda deegaamada Soomaaliland ee ku jooga magaalada Muqdisho ayaa kulan degdeg ah isugu yimi waxana ay kaga arinsanayeen godseega siyaasadeed ee ka yimi dhinaca Soomaaliland meesha uu salka ku hayo iyo in dhinacooda looga soo dhacay jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xornimadeeda xuquuqdii oo sir ah oo laga helay xildhibaanada tan ayaa waxa ay daaha ka rogeen in madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka wada socdeen waraaqdan intii aan la soo saarin ka hor madaxweynaha Soomaaliland uu oqolaaday in waraaqdaasi lagu qanciyo xulufada bariga Sool maadaama oo aanay ahayn mid ku xadgudbaysa midnimada iyo jamhuuriyadda Soomaaliland wada jirkeed marka laga reebo doonistoodana xulufada bariga Sool iyo jabhada magaalada Laascaano sabab ay u hoostagi karaan Soomaaliya ayaan jirin waqtigan xaadirka iyada oo loo eegayo qodobada dastuurka waddanka Soomaaliya oo dhigaya laba gobol iyo wixii ka badani inay maamul goboleed noqon karaan iyo caqabada kale ee hortaagan oo ah inaanay Soomaaliya waddan ahaan ka tirsanayn ee ay ku jiraan xuduudka iyo suhdinta Soomaaliland inkasta oo aan loo haynin cadeymo dheeraada oo daaha ka rugaya madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud inay heshiis ku ahaayeen waraaqdan ayaa 36 xildhibaan ee kulanka yeeshay waxa ay sheegeen in ay ahayd dhacdadaasi mid ay labada waddanba is-afgarad ka gaareen xildhibaanada tan oo kulankooda sii watay ayaa waxa ay ka soo saareen laba qodob oo muhiim ah waqtigan caqabad ku noqonaya cid kasta oo ka soo horjeeda midnimada iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madax bannaanideed waxaana kow ka ahaa Soomaaliland iyo Soomaaliya inay 1906-kii isku biireen iyaga oo laba dowladood ah maantana ay u wada hadli doonaan laba dowladood oo taasi shuruucda iyo dastuurka waddanka Soomaaliya lagu daro 36 xildhibaan ee kulanka yeeshay ayaa waxa ka muuqatay midnimo xoogan taasi oo ay wax badan ku tari karaan haddii ay sii jirto qodobka labaad ayaa ahaa inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo Soomaaliland jiritaankeeda midnimadeeda dhul ahaaneed ka dhan ah oo laga abaabulayo magaalada Muqdisho kaasi oo inta aanu dhicinba ay ka qaadaan tallaabooyin lagu soo gebagabeynayo xildhibaanada ku sugan magaalada Muqdisho ee 36 kor u dhaafaya ayaa Soomaaliland waxa ay ka yihiin rag shaqo tagay mowqifkii dalkooda iyo dadkoodana ka soo horjeestay maadaama oo aanay mitiraad dhaba ka haysan deegaamada ay ku abtirsanayaan iyadoo sidaa tahay ma wada aha ee waxaa ka mid ah xildhibaano aan dhinacooda Soomaaliland looga soo dhicin oo dhib kasta oo laga soo mareegayo magaalada Muqdisho iyagu dhabarka u